ساكور قبطان أنا كمان تو حانشون يمد محل هاي اللي بعنا دي كسو جيري دي اللي مرفلو هاي ترو ده محي جاري سال صدنا يسديت قف وحان سوي ما نو حواي ودري مكرت حالة ده هدو ودنك وكتره ورينا عسياسة ده أيضو أي جرت اللي بعت تي وحمد ودنك سيف هدنا نقول كأننا عن كن مد وسد هذا الجبلة ومامل كونفور قلبها وحاك جرو بيا الآن كجرتو وحاك جرو محل دجالة كصعدو waxaa ka jira abaar oo baahi ayaa ka jirto ayadoo xaaladaas ay jirto aniga haddii waxaan ka imid baydhowo muddo laga joogay saddex bari koor haddana barit waa u socdaa waxa waa xaalad adag haddii waxaan noo soo sheegay in dadka qaarkood ay biilaan u dhimanayaan waa waqtigii ugu xumeed waaye dadkii mas-uuliyiinta ka ahaana waa dadka hadda hawsha wada oo maxaa la lahaayey qarankii soomaaliyeed rabay inay dudumiyaan waaye waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka ah iyo bulshada soomaaliyeedba waxa waaye guddoomiyaha baarlamaanka maxamed cusmaan jawaari waxa waaye waa guddoomiyihii baarlamaanka waaye wuxuu ku yimid doorasho ku yimid doorasho oo waxay ahayd maxaa lahay dhala ah oo qarsoodi ahayd hadda wuxuu diyaar leeyahay uu sheegay inuu doorashadii haddana uu rabo oo beesha caalamka ay kasoo qayb gasho qaybaha kala duwan bulshada rayidka ay kasoo qayb galaan uu codsaday culimaadiinta iyo haweenka inay kasoo qayb galaan annaga waxaan rabnaa xalaal iftiinka la qala maalinta tobanka beri u dhaa dhammaato bisha shan iyo labaatankeeda ama lix iyo labaatankeeda in laysugu yimaado bannaan fagaara ah ciddii rabta inay ninkaasi maxaa lahay mooshin ku qaado oo ay riddo waa imaan kartaa waxaan u sheegaynaa waa ninka keliya markuu madaxweynaha baxo kusimo meesha ka ah sida qodobka sagaashan iyo afaraad uu qoraayo qodobka lixdan iyo shanaad farqadiisa afaraad waxay qoraysaa codku waa qarsoodi waay ma aha cod gacantaaga laba meelood saddex dalool laba dalool waay marka waxaan rabnaa ninkii wax isku haayow oo raba inuu jawaari rido ha yimaado fagaarahaas ma rabna annaga in waddankan qallaase la geliyo xaalada a ka warqabtaan waa la socotaan faragelin shisheeye iska jirto iyadoo ay jirto dhibaato tii ugu xumeed waay soomaali dhan ay ka jirtaa koonfur galbeed xataa kama jirto cid cid ka warqabto ma leh soomaaliya cid u maqan hadda ma leh maba dhihi karaan dowladda hadda waxay jirtay hal sana waa dadaashay maxaabiis ay soo daaysay waxaan rabnay habka ay kusii socoto inay kusii socoto maaha hadda inay ay soomaaliya ay haddana u horseedo maxaa la lahay dhibaato oo ay ku noqoto sidii maxaa la lahay sagaashan iyo labadii laba kun toban iyo lixdii iyadoo macluul ay jirto inay hadda dadka u horseedaan maaha dadkii waddanka ugu sareeya waxaan usoo jeedinaynaa inay ka laabtaan madaxda ugu sarayso waddanka hawshan hadda ay faragelinta ay ku hayaan haddii ay rabaanna maxaa la dhahayay annaga waxaan diyaar la nahay inaan maxaa la lahay aan banaankaas laisugu yimaada xalaal iftiina la qalaa waxaan kaloo u sheegaynaa madaxda oo hadda maamul goboleedyada dhan waa wada maqan yihiin maamul goboleedka oo koonfur galbeed wuxuu halkan u joogaa asagoo dadkiisa ay dhibaato baahi gaajo qaar lanoo sheegay caruur ay u dhimanayaan hadda biyo la-aana oo asagana inta jooga uu rabo maxaa la lahay inuu carqalad ka sameeyo siyaasaddan soomaaliya marka waxaan leehi lahan saaxib waxa waa waqtigaaga horta lix biloodaa kuu dhiman waa lagula tartami doonaa inta laga gaarayo waxaan ku leenahay bulshada ka dhaaf waxaan soo jeedinaynaa soomaalida aan u sheegaynaa cid walba oo soomaali ah waxa waaye wax jawaari wuxuu haystaa codka ugu badan waay saaxib waxa waaye dad yar oo doonaya dana gaar ah ama maxaa lahay wax loo ballan qaaday hadda waxaan maqlaynay in ay bilaabatay xataa in dhaqaalo lagu bixiyo marka waxaan faraynaa soomaalidu duminteeda culimaadiinta waddanka yay macnaha waa warbixinay ka keeneen yaa loo horseedin sida culummada iyo haweenka iyo maxaa lahay siyaasiyiinta iyo dadka dhan ay ugu wada hadleen fagaarahaasa la imaada ani hadalkayga meeshaan kusoo koobaya.